سفر كان مالنتي لباد قلي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان موسى بيح عبد كوچوغو كلان هوليد كان مرتقاد كاه دل كاينو درس وداكتا نهاي اي جبوتي اي مدحوينها دل كا جبوتي مدن اسماعيل عمر قيلي كو قابلي درين قعلتو يو درس نمو يميد سياسة وداكي اي كموقتو قصري قلوغا الرمية دل كا جبوتي لبدا مدحويني اي دلالك سومالي لان اي جبوتي وحاي كوضا هالين اسكونا وافقين اسكو حرنانتا اسكاشيغا اي اسكالكال كلابدا دل وحا كلاوا اسلا افكرتين وناجين تحريركا سوچرينكا اي سومالي لان اي جبوتي وداقستا اسكاشيغا لابدا دل اسويدارسيغا قناعسيغا اي كوضا شاقين تحسلوني دا مدقاد دنجيسكا افريكا sida ay u horumar u gaadhi lahayd markii uu dhamaaday kulanka dhexmaray madaxweynayaasha dalalka Djibouti iyo Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa warbaahinta u sharaxay ujeedada kulankaasi uu ku qotomay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Saad Cali Shire maanta halka waxaan isugu nimid shir baan isugu nimid labada madaxweyne ay ku kulmeen iyo wufdi la socotay labadooda waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xiriira danaha labada dal sidii la saakaashan lahaa dhinac walba dhinaca bulshada dhinaca dhaqaalaha dhinaca maxay ilaahay xagga nabadgelyada laftigeeda waxa kale oo aan ka wada hadalnaa arrimo la xiriira guud ahaanba gobolka nabadiisa iyo mataqaana nabadiisa soo dhaweyntiisa si wanaagsan bay noogu dhacay shirkaas noogu dhacay jawi wanaagsan noogu ku dhacay caadadu waxa ahayd in madaxweynaha Soomaaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horeeya uu yimaado isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti si wanaagsan ayaa nala soo dhaweeyey aad iyo aad u qiimo badan aadna waan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow maxaa ilaahay cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii horeynu lahayn insha allah dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Djibouti محمود علي يوسف أي هوستا كحريقي إن سوماليلان إيه جبوتي أي دحدة وحرانيان سيدي لو هرو مرين لها إسكاشيغا لابدان دل سيدي لابدان دل برشدو دو أي هرو مرو ودى قاري لها هايين سيو دا چرا مدن مدحويني موسى بيحي حوينا سوماليلان بوغشدو وكوي ميدة جبوتي وحي تلمام إيو تسالو تهي هور تقدرين ته لابدان دل إيو لابدان شعبية سكو قبان إيو دا كل كي لدورتي كدب booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Djibouti uu ku booqday waxayna tusaysaa inay maaragtay xiriirka labada dal uu yahay xiriir aad u fiican labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda kolka waxyaalo badan baa wadaagnaa iyo dhulkaba dee ganacsiga hadii laga hadlo xuduudan sidii maaragtay si fiican loo isku fuuli lahaa iyo dadweynaha labada dal dadweynihiisi sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduudana waa laga wada xaajooday iskaashiga nabadda iyo nabadsugintina labada dal waa iskaashi loo baahan yahay la dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisadu waa taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqir ay galiyaan mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona guddiyaashaasina in baa sii jirayay kuwa jadiidana waa la asaasay waa la abuuray guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan sidaan u arkayo mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xiriirka labada dal aad buu fiican yahay mar labaad waxaan leenahay horta hambalyo aan leenahay dadweynaha Soomaaliland doorashadan adag si fiican si dimuqraatiyad leh oo qurux badan oo quruxsan uga soo baxay hambalyo kalena waxaan u jeedinaynaa dadweynaha mar labaad si nabadda dalka ay u hayaan nabaddaasina aad bay qaali u noqotay gobolkeenni saad ogtihiin ridwaan caydiid ismaaciil akiin telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Djibouti